madaxweynihii axmed maxamed xasan oo axmed dheere ku magac dheer ayaa waxa uu ka mid ahaan jiray duuliyayaashii ciidamadii cirka ee soomaaliya, gaar ahaan waqtigii dagaaladii 88-dii waqooyiga soomaaliya. halkaas ayaa isagii diyaaradiisa loo diray si uu magaalada hargeysa u duqeeyo. hase ahaatee, intuu dhaafay ayuu diyaaraddii wuxuu la galay dalka jamhuuriyadda Jabuuti. beri dhoweed ayuu hargeysa tegay duuliye axmed, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. intii uu hargeysa joogay ayaa waxaa la kulmay oo wareystay wariyaha BBC-da axmed siciid ciga oo weydiiyey bal inuu uga warrama sidii wax u dhaceen 20 sano ka hor iyo go'aankii berigaasi u qaatay. waxay ahayday markii ay soo galeen xoogagii SNM-ta oo xilligaas heshiis uu jiray dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, waddanka Jabuutina uu ku dhex maray, in markaasi la joojiyo hadba jabhadaynta ama yacni iska soo horjeedka. markaana jabhadii SNM-ta waxay soo gashay Hargeysa, dagaalkuna halkaas ayuu ka bilowday. annagu waxaan ciidanka cirka qaybteena ahayd, aniga waxaan joogay saldhigga Balidoogle. waxaa yacni halka iga soo horreeyay diyaarado oo 19 ah iyo diyaarado kale ee Hunter ah oo laga kala keenay labada saldhig, Balidoogle iyo Baydhabo. waxaa yacni dagaalku muddo socday inta aanan iman halkan ka hor. waxaana loo soo diray annaga oo MiG 17 ah, xoojin markaas aan xoojinaynay ciidamadii cirka halkaasi joogay iyo kuwii dhulkaba. marka waxaan kusoo biirnay waqti dambe oo markaas aniga aan joogay muddo maalin iyo maalin barkeed ah, amba maalin iyo laba habeen baan iraahdo. marka dagaalkaasi wuxuu aan intaan kala socday xaggaa intaan joogaba waan la socday sida wax u dhacayaan. wuxuuna ahaa yacni dagaal nasiib darro ah oo aada iyo aada yacni ummadda yacni markaas walaalaha ah ee Soomaalida ah ay murugo badan ku haysay. qaarkoodna aan kala hadli jiray hadba sida markaas suuragalka ay u tahay inay ka qayb qaataan iyagoo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ah inay dagaal dalkoodii ama dadkoodii ay ku qaadaan, oo markaas dadka ay daafici lahaayeen ay markaas ayaga laftigoodii dagaal ku qaadaan. waxayna yacni aada iyo aadayna qaarkood uga xumaayeen, qaar kalena haddii way markaas uun sababa ayay markaas sheegayeen. marka xilligaasi aad ku soo biirteen diyaaradaha MiG 17-ka mid ka mid a adigu aad waday markaasi waqtigeebay ahayd, waxaynu ogeyn in 1988-kii bishii May ay dhammaadkeedii halkan dagaalada ay ka qarxeen. waxaan kusoo biirnay 1988-kii bishii July aan filayo 10-kii July inay ahayday. markaasna waxaan kasoo kaceetanay magaalada Muqdisho annagoo markaas gaalkacyo dalka qaadanay, kadibna waxaan nimid Hargeysa. maalin ayaan joogay, marka habeenka waan hoyday, maalinta baan joognay. maalintaas waxaa jiray adiga diyaar garow oo markaas loo diyaar garoobayo bambooyinkii iyo qalabkii kale. waxaa maalintaas iyadana sidoo kale aniga diyaaradeeda aan fariisiye oo markaas aheeday cilado iyo inay jiraan. markaana maalintii dambe waxaa loo diyaar garoobay duqayntii iyo dagaalkii, waana maalintaas aan qiyaasayo inay aheed 13-kii amba 12-kii aan iraahdee in aan markaas kadib bishii July ee 88-kii kunis aab. marka imisa diyaaradood baa haydeen MiG 17 kusoo biiray diyaaradihii hore ee MiG 19 iyo kuwii Hunter-ka ah ee iyagana Baydhabo laga keenay halkan joogay markaasi aad Hargeysa? qiyaastii waxaa halka sii joogay ilaa isku dar adiga maxay dhahaan 10 diyaaradood oo Hunter iyo iskugu jiray iyo 19. annaga oo 17 oo laba ahna waa kusoo biirnay xilligaas iyo taariikhdaasan soo sheegay. markaasna hadee waxa weeye annaga waxaa markaas hawsheenu aheeday kulley magaalada gudaheeda sida naloo soo sheegay, markaasina magaalada duqeyna ka geysano, taasoo markaasba aniga axmed ahaan aan go'aansaday inaanan yani magaalada Hargeysa bambooyin waxaana ku ridin, iyadoo markaas ay ila muuqatay ay qof kastooda meer leh Soomaaliya sida ay ula muuqato, oo ah in dalkaygii ama yani shacabkaygii aan markaas bambooyin ku rido. markaas sidaa darteedna waan ka tegay oo waxaan u baxay xagga iyo dalka Jabuuti. halkaasna waxa weeye si markaas wanaagsan ayaan kala kulmay runtii. oo marka diyaaradaadii maalintii 13-kii bishii July ee 88-kii markii aad duushay ee lagu amray adigoo ka kacay diyaaradda daroonka baad ka kacday soomaa Hargeysa oo magaalada aad markaa aad duqeynaysay ayaa dabeetana Jabuuti aad diyaaraddii u duulisay?
قارو كارجيسا يعني كعلي أنا قول لبدي أرضو أمريكا صباح لا وحن مركزنا أها هدف كنا أما يعني مش كنا لسية هنا ندغينه مجال هذا قريبة كمتة مركا مركا أنا وان كعي وان كعلي لبدينا مركا وحن توسقاتي جهادي جبوتي أو مركا هربا كتلا جلي وحن سي ردي بمبوين كي وان قرحينين حق مجال هذا دي بدي ذا مركا أنا وحن سي وتي سفر كي حق جبوتي ومركز أن كوغاري حبت جيبوتي أنا ومركز كجد بين مجال الجيبوتي عملنا أو مركز حمد صار نقد كينا شلال كي أيام قد ماضي سو جواب سي أيام وحن كود دقي دقيت أو مركز فورس لاند قال لي هذا وحوى مارتي دقيت أنا مركز هاد بمال لو طلع على نهين وأنا إلهي نو سبحانه وتعالى ويقول بالبادية وأنا يعني كبحي حل قاسنا وحي هذي حل مارتي عادي هذا كلل مركانا وحان هلاي كالوميستو هالكا جوكتي وحان قاري بركا مقالة دي جبوتي ايو متقا دولة دي جبوتي وهي غانا سيوال اكسن يسو دوي او مركانا ايو ريجي هي ادى يونيت النشنكا وهي غانا مركاز دالكا ادى عن جوغو اي قاضي ودالكا ويا جوكتا دالكا ما جوكتا تكون ماشي هادن هادا وحان كنولا هاي ودن كاللوكسنبورغ او اه ودن ادو ير او كميدا يوروب او اه ودن يعني رنتي أها ودن محافظة وأنا كنا بضغب نارية عرفت دون هالكاس أيان ديقناي إن أحمد مركا إن سيديباد أو أركيسي مركاسي أمر كلا قسيي دي ديو أمر ملتري مياني هي إن تفلسو مركاسي إن حاكو كلف إن دي دو أمر كي مدح لادا سري مركاسي دولة دي سوماليا يكو أمر تي إن تفلسو دي وحوي أمركو وحا أمركا هوريكا هوريا أمركا إنو وفق سيهي وحانو دارتي waxaan aniga u dhaartay oo aan ciidamada u galay oo inaan dalka daafaco oo markaas aan shacabka iyo dalka aan daafaco laakiin ayaga inaan ku sii jeesto oo markaas ayaga aan baabiyo arteedu ma ahayn marka amarku amar sida u qaldan u ahaa sida darteed ayaanan mataqaana uga baxay oo aanan u fulin sidaad u aragtaa marka 20 sanadood ba ka soo wareegtay haatan markii ugu horeeyay dabatan Hargeysaad ku soo laabato waqtigii 88-tankii bishii July in sidee aad u aragtaa marka magaalada Hargeysaad dareenkaagu waa sidee sida lagu soo dhaweeyay magaalada waxaan arkaa yani nolol iyo nabad wanaagsan ka arkaa iyo bataqaana waxaan marna aanan filaynin waqtiga aan ka tagay oo burburkii iyo waqtiga hadda la joogo oo ah yani waqti yani nabad iyo wanaag iyo nolol aan ka arko dadka yani marka kale su'aasha kale aad dadka si soo dhaweeyeen waa si aad iyo aad u sarreysa iyo bataqaana soo dhaweyn diiran oo walaaltinimo iyo bataqaana jacayl iyo waxaan la sifay karin amarnaba waana ku mahadsan yihiin walaalay markaad eegto in haatan 20 sano ka bacdi Hargeysa diyaaraddu idinka kacday bay duqeynaysayda haatanna Muqdisho hadii aad aragto adigu saad ii sheegtay de Muqdisho aad wax ku soo baratay oo aad ku soo barbaartay oo in waad ogtay waxa ka socda dhinacay doonta ha noqotee sidaad u aragtaa markaad waa nasiib darro waxaan yacni taas aan u arkaa waa yacni nasiib darro weli socota oo aan waxba dirsi laga qaadan labaatan kii sano iyo intii ka badneed oo dagaalada ay Soomaaliya ka socdeen waxaanan yacni xusid mudan kuwa halka burburiya lafteedoo halka qaybil wax ka qaadanayaan oo hadda weli ay faraha kula jiraan yacni dembiyadii ay galeen inay weli faraha kula jiraan marka waa nasiib darro runtii duuliye Axmed Maxamed Xasan oo magaalada Hargeysa ugu waramaya wariyaha BBC da Axmed Saciid Aga أحمد محمد حسن وأحمد ديركم وقعدير أيا وحا وكمي دهان شري دولي ياشي إذا مدي إركا يا صوماليا قرهان وقت جيدا قال دي سديتر يا سديدي وغيقا صوماليا هل كاسا يا سيدي دارة دي سلود ريسي ومقالة ده هرقيسة ودو غيو هساها تأنتو دافاي هيو ديارة دي وحو لقلي دلك جمهورية ده جبوتي برد ويدا يو هرقيسة تغي دولي يا أحمد هل كاسا سيوان عكسن لوغو سلوي انتي يو هرقيسة شوغي ايا وحا لكل ما يو ورستي وريا حبيبي سيدا أحمد سعيد عيقا اوي دي بلين وغا ورما سيدا وحو دعان لباتن سنة كهر يا قوان كي بريغا سوقاتي وحي هذي مركي اي سوغالين حوغقي اسنمتا او xilligaas heshiis oo jiray dhexmaray Itoobiya iyo Soomaaliya waddanka Jabuutina uu ku dhexmaray in markaasi la joojiyo hadba jabhadaynta ama yacni iska soo horjeedka markaana jabhadii SNM-ta waxay soo gashay Hargeysa dagaalkuna halkaas ayuu ka bilowday annagu waxaan ciidanka cirka qaybteenahay aniga waxaan joogay saldhigga Balindoogle waxa yacni halka iga soo horreeyay
diyaarado oo 19 ah iyo diyaarada kale ee Hunter ah oo laga kala keenay labada saldhig Balidoogle iyo Baydhabo waxa yaani dagaalku muddo socday inta aanan imaan halkan ka hor waxaan loo soo diray anaga oo MiG 17 ah xoojin markaas aan xoojinaynay ciidamadii cirka halkaasii joogay iyo kuwa dhulkaba marka waxaan ku soo beernay waqti dambe oo markaas aniga aan joogay muddo maalin iyo maalin barkeed ah amba maalin iyo laba habeen baan iraahdo marka dagaalkaasi wuxuu aninta kala socday xagga intaan joogaba waan la socday sida wax u dhacayaan wuxuuna ahaa yani dagaal nasiib darro ah oo aad iyo aad yani ummada yani markaas walaalaha ah ee Soomaalida ah ay murugo badan ku haysay qaarkoodna aan kala hadli jiray hadba sida markaas suuragalka ay u tahay inay ka qayb qaataan iyagoo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ah inay dagaal dalkoodii ama dadkoodii ay ku qaadaan oo markaas dadka ay daafici lahaayeen ay markaas ay laftigoodii dagaal ku qaadaan waxayna yacni aad iyo aad ina qaarkood uga xumaayeen qaar kalena haddii way markaas uun sababa ayay markaas sheegayeen marka xilligaasi aad ku soo biirteen diyaaradaha MiG 17ka mid ka mid ah adigu aad waday markaas waqtigeeba ahayd waxaan ogeyn in 1988kii bishii May ay dhammaadkeedii halkan dagaaladu ay ka qarxeen waxaan ku soo biirnay 1988kii bishii July aan filayo 10kii July inay ahayday markaasna waxaan ka soo kacaynay magaalada Muqdisho anagoo markaas gaalkacyo dalka qaadanay kadibna waxaan imid Hargeysa maalin ayaan joogay marka habeenka waan hoyday maalintii baan joognay maalintaas waxaa jiray adiga diyaar garow oo markaas loo diyaar garoobayo bambooyinkii iyo qalabkii kale waxaa maalintaas sayidana sidoo kale aniga diyaaradeeda aan fariisiyay oo markaas aheeday cilado iyo inay jiraan markaana maalintii dambe waxaa loo diyaar garoobay duqayntii iyo dagaalkii waana maalintaas aan qiyaasayo inay ahayd 13kii amba 12kii aan iraahday in aan markaas ka tagay bishii July 18kii bishii July 18kii kunis aaw marka imisa diyaaradood baa hadeen MiG 17 ku soo biiray diyaaradihii hore ee MiG 19 iyo kuwii Hunter-ka ee iyagana Baydhabo laga keenay halkan joogay markaas aad Hargeysa qiyaastii waxa halka sii joogay ilaa isku dar adiga maxay raal 10 diyaaradood oo Hunter iyo isugu jiray iyo 19 anaga oo 17 oo laba ahna waa kusoo biirnay xilligaas iyo taariikhdaas aan soo sheegay markaasna hadee waxa weeye anaga waxaa markaas hawsheenu aheeday kulley magaalada gudaheeda sidana loo soo sheegay markaasina magaalada Duqeyna ka geysano taasoo markaasba aniga Axmed ahaan aan go'aansaday inaanan yani magaalada Hargeysa bambooyin waxaana ku ridin iyadoo markaas ay ila muuqatay ay qof kastooda meer leh Soomaaliya sida ay ula muuqato oo ah in dalkaygii ama yani shacabkaygii aan markaas bambooyin ku rido markaas sidaa darteedna waan ka tagay oo waxaan u baxay xagga iyo dalka Jabuuti halkaasna waxa weeye si markaas wanaagsan ayaan kala kulmay runtii oo marka diyaaradaadii maalintii 13kii bishii July 18kii markii aad duushay ee lagu amray in adigoo ka kacay diyaaradda drone-ka baad ka kacday Soomaa Hargeysa iyo in magaalada aad markaadii aad duqeynaysay ayaa dabeytana Jabuuti aad diyaaradii u duulisay garoonka Hargeysa ayaan ka kacnay annagoo laba diyaaradood markaas waxda waxaan markaasna ahaa hadafkeena ama yani mishinkana la siiyey inaan duqeyno magaalada qaybo ka mid ah marka markaana waan kacay labadeena marka waxaan toos u qaatay jihadii Jabuuti oo markii horeba ku tala galay waxaan sii riday bambooyinkii oo aan qarxaynin xagga magaalada dibadeeda markaana waxaan sii watay safarkii xagga Jabuuti oo markaas aan ku gaaray xeebta Jabuuti anoo markaas ka gudbay magaalada Jabuuti cimilada oo markaas xumeed soo noqodkiina shidaalkii ayaa iga dhammaaday asagoo gabaabsi ayaan waxaan ku degay degid oo markaas force landing la yiraahdo waxa weeye maaragtay degid aan markaa hadba meel loogu talagalan ahayn waana ilaahay noo subxaana tacaala ay ku badbaadiyay waana yacni ka baxay xilligaasna waxay ahayday xilli maaragtay aad iyo aad u kulul markaana waxaan helay kalluumaysato halkaa joogtay waxaan gaaray markaa magaalada Jabuuti iyo mataqaan dowladda Jabuuti oo ayagana si wanaagsan
يسود دوي أو مركانة يجوريجي هي أدى يونيت النشنة هو أيه أنا مركز دلك هذا عن جوجو هي قاضي ودلك هذا شوفت دلك ما شوفت أذكر ما شهادا هذا وحن كل ولا هاي ودن كلوكسمبورغ هو ودن آدير أو كمدة يوروب أو ودن يعني رنتي ودن محافظة وأنا كنا بضغبنا رجع رحت دون هالكاس أيام دقنا هاي إن أحمد مركا إن سيدي بعد أركيسي مركاسي أمر كله جسيه أديدو أمر ملتري يعني هي إن تلسو مركاسي إن حكوا كل في إن أديدو أمر كي مدح هذا سر مركاسي دولة الصومالية يكون أمر تي إن تلسو هدي واحد ويا أمركو وح أمرك هوريك هوريا أمرك إنه وافق سيه وحنو دارتي وحنا نيجا ودارتي أو أنا إذا ما أقولي أو إن ذلك دافعه أو مركز أن شعبك يدلك أن دافعه لكن أيجي إنه كسيجستو أو مركز أيجي أم بابيو دارتي دوما هاي مركا أمركو أمر كذا أقل دنوها سيادرت أيانا متقنا أقا بحي أو أنا نوفلن سيدادو أرك تمرك الله بعدين سنتود بكسور اجتهادا مركي جوه ردا دمتنا هرجيسات كسور الله بتو وقت كي سيدادي سيدتن كي بيجي تلاي إن سيدادو أرك تمرك مجال دي هرجيسات درين كجوا سيدادي سيدلو بوسروي magaalada waxaan arkaa yani nolol iyo nabad wanaagsan ka arkaa iyo bataqaan waxaan marar aanan filaynin waqtiga aan ka tagay oo burburkii iyo waqtiga hadda la joogo oo ah yani waqti yani nabad iyo wanaag iyo nolol aan ka arko dadka yani marka kale su'aasha kale aad dadka si soo dhaweeyeen waa si aad iyo aad u sarreysa iyo bataqaan soo dhaweyn diiran oo walaaltinimo iyo bataqaan jacayl iyo waxaan la sifay karinaa marraba waana ku mahadsan yihiin walaalay markaad eegto in haatan 20 sano ka badii hargeysa diyaarad oo idinka cadaabay duqeynaysayda haatan muqdisho hadii aad aragto adigu saadi sheegtay de muqdisho aad wax ku soo baratay oo aad ku soo barbaartay in waad ogtay waxa ka socda dhinacay doonta han noqotee sidaad u aragtaa markaad waa nasiib darro waxaan yaani taas aan arkaa waa yaani nasiib darro wali socota oo waxba darsi laga qaadan labaatanki sano iyo intii ka badneed oo dagaalada ay Soomaaliya ka socdeen waxaan yani xusid mudan ku halka burburiye lafteeda oo halka qayb ilaa ka qaadanayaan oo hadda wali ay faraha kula jiraan yani dimbiyadii ay galeen inay wali faraha kula jiraan marka waa nasiib darro runtii duuliyey Ahmed Maxamed Xasan oo magaalada Hargeysa ugu waramay wariyaha BBC da Ahmed Saciid Aga أحمد محمد حسن وأحمد ليركم وقعدير أي وحى وكمي ذهانشري دولي ياشي إذا ما ذي عركة صومالية قرهان وقت جد قال لدي سديتري سديدي وغيق صومالية هل كان سيئ سيئ دي أردي سلوات درسي ومقال ده هرقي سأدو غيه هساها تأنتو دافاي هيو دي أردي وحو لقل إدالك جمهورية ده جبوتي بردو ويدا يو هرقي ستيغي دولي أحمد هل كان سيور عنسان لوغو سلوية انتي وهرقي ستيغي أيا وحا لكل ما يو ورستي وريه حبيبي سيدا أحمد سعيد عيقا أوي دي يبلين وغا ورما سيدا وحود عين لباتن سنة كهر يقو أنكي بريغا سيوقاتي waxay heeday markii ay soo galeen xogagii SNMT oo xilligaas heshiis oo jiray dhexmaray Ethiopia iyo Soomaaliya wadanka Djibouti-na oo ku dhexmaray in markaasi la joojiyo hadba jabhadeynta ama yani iska soo horjeedka markaana jabhadii SNMT waxay soo gashay Hargeysa dagaalkuna halkaas ayuu ka bilowday anagu waxaan ciidanka cirka qaybteen aniga waxaan joogay saldhiga Balidoogle waxa yani halkayga soo horeeyay diyaarado oo 19 ah iyo diyaarada kale ee Hunter ah oo laga kala keenay labada saldhig Balidoogle iyo Baydhabo waxa yani dagaalku muddo socday inta aanan imaan halkan ka hor waxaan loo soo diray anaga oo SMIG 17 ah xoojin markaas aan xoojinaynay ciidamadii cirka halkaasii joogay iyo kuwii dhulkaba marka waxaan ku soo beernay waqti dambe oo markaas aniga aan joogay muddo maalin iyo maalin barkeed ah amba maalin iyo laba habeen baan iraahdo marka dagaalkaasi wuxuu aninta kala socday xagga intaan joogaba waan la socday sida wax u dhacayaan wuxuuna ahaa yani dagaal nasiib darro ah oo aad iyo aad yani ummada yani markaas walaalaha ah ee Soomaalida ah ay murugo badan ku haysay qaarkoodna aan kala hadli jiray hadba sida markaas suuragalka ay u tahay inay ka qayb qaataan iyagoo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ah inay dagaal dalkoodii ama dadkoodii ay ku qaadaan
أو مركز ذاتك يدافع العين أي مركز أي لفتودي دجال قادان وحينا يعني هذه هذه النقار كودو حماين قار كلنا هدي مركز ونصبوا أي مركز شيء جايين مركز حل قاسي أتكو سو بيرتين إن ديارة ها ميك سبنتينكا مد ميت كم إذا أدوغو أدوغو دي مركزي وقت جابه هاي دي وحين أوغين إن كوني سقال بقول استديو سيدي تنكي بيشي مي أي دمات كذي هل كان دجال ده كقرحين وحن كسو بيرني كون يسقال بقول سيدي سيدي تنكي بيشي جولاي أم فيلايو تبانكي جولاي إن هذي مركزنا وحن كسو كعتني مقالة مقدشو أنا جوا مركز قال كعيش ذلك قادرني كدي من وحني من هرجسة مالن أيان جوجي مركابين كون هيدي مالن تبان جوجني مالن تاس وحاجري أديك ديار جرو أو مركز لو ديار جرو أيو بمبوين كي يخلب كي كله وحا مالن تاس أيضا نسيتو كله أنا جد ديار ديدا فريسية أو مركز هذي علاو إيو هنا جيران مركانا مالتي الدنبة وحا لو ديار جروبي دوغينتي يدغالكي وانا مالتاس عن قياسا يعني يهد سدح التوبانكي أمبا اللوية التوبانكي عني راهدي إن المركز كتب بشي جولاي سيدي ستيتنكي بشي جولاي سيدي ستيتنكي كونيس آو marka imisa diyaaradood baa hadeen mig 17 ku soo biiray diyaaradii hore mig 19 iyo kuwi hunterka ee in iyagana bay dhab laga keenay halkan joogay markaas aad in hargeysa qiyaasti waxa halka si joogay ila isku dar adiga waxa 19 diyaaradood oo hunter iyo isku jiray iyo 19 anaga oo 17 oo laba ahna ku soo biirnay xilligaas iyo taariikhdaas soo sheegay markaasna hadee waxa weey anaga waxa markaas hawsheen weeyday kulli magaalada gudaheeda sidana loo soo sheegay markaasina magaalada duqeyn ka geysano taas oo markaas ba aniga axmed aan go'aansaday inaanan yaani magaalada hargeysa bambooyin waxaan ku ridin iyadoo markaas ay ila muuqatay ay qof kasto oo meel leh Soomaaliya sida ay ila muuqato oo ah in dalkaygi ama yaani shacabkaygi aan markaas bambooyin ku rido markaas sida darteedna waan ka tagay oo waxaan u baxay xagga dalka Djibouti halkaasna waxa weey si markaas wanaagsan ayaan kala kulmay runtii oo marka diyaaradaadii maalintii 13kii bishii July 18kii markii aad dooshay ee lagu amray in adigoo ka kacay diyaarada in drone ka baad ka kacday Soomaa Hargeysa iyo in magaalada aad markaadii aad duqeynaysay ayaa dabeytana Djibouti aad diyaaradii u doolisay garo Hargeysa ayaan ka kacnay anagoo laba diyaaradood markaas waxda وحن مركزنا أها هدف كنا أما يعني مش كان لسيه هنا ندغينه مجال هذا قريبة كمتقة مركا أنا وان كعي وان كعنا لبدينا مركا وحن توسقاتي جهادي جبوتي أو مركا هرب كنت على جلي وحن سي ردي بمبوين كي وان قرحينين حق مجال هذا دي بدي ذا مركا أنا وحن سي وتي سفر كي حق جبوتي أو مركز أن كوجاري حبت جبوتي أنا مركز ka gudbay magaalada Djibouti cimilada oo markaas xumeed soo noqodkiina shidaalkii ayaa iga dhamaaday soo gabaabsi ayaan waxaan ku degay degid oo markaas force landing galeerada waxa way maaritay degid aan markaa hadba meel loogu talagalanayn waana ilaahay noo subhanahu wa ta'ala ay ku badbaadiyay waana yaani ka baxay xilligaasna waxay ahayday xilli maaritay aad iyo aad u kulul markaana waxaan helay kalluumaysato halka joogtay waxaan gaaray marka magaalada Djibouti iyo mataqaan dawladda Djibouti oo ayagana si wanaagsan isoo dhaweeyay oo markaana igu wareejiyay hay'adda United Nations-ka oo ayagana markaas dalka hadda aan joogo ii qaaday waa dalka aad joogtaa dalkee baad joogtaa ku nooshahadan hadda waxaan ku noolahay waddanka Luxembourg oo ah waddan aad u yar oo ka mid ah Europe oo ah waddan yaani runtii ah waddan muhaafid ah waana ku nabad qabnaa aniga carruurta deegaanka halkaas ayaan deganahay in ahmed marka in sidee baad u arkaysay markaasi amarka lagu siiyay ee diiday waa amar military miyana hii inaad fuliso markaasi in maxaa ku kalifay inaad diido amarkii madaxdaada sare markaasi dawladda Soomaaliya ay ku amartay inaad fuliso haddii waxa weeye amarku waxa marka hore ka horeeya amarka inuu waafaqsan yahay waxaan u dhaartay waxaan aniga u dhaartay oo aan ciidamada u galay oo inaan dalka daafaco oo markaas aan shacabka iyo dalka aan daafaco laakiin ayaga inaan ku sujeesto oo markaas ayaga aan baabiiyo arteedu ma ahayn marka amarku amar sidaa u qaldan u ahaa sida darteed ayaanan mataqaanaa uga baxay oo aanan u fulin sidaad u aragtaa marka 20 sanadood ba ka soo wareegtay haatan
markii ugu horeeyay dabatan hargeysa aad ku soo laabato waqtigii 88kii bishii July in sidee aad u aragtaa marka magaaladii hargeysa dareenkaagu waa sidee sidee lagu soo dhaweeyay magaalada waxaan u arkaa yacni nolol iyo nabad wanaagsan aan ka arkaa iyo mataqaanaa waxaan marna aanan filaynin waqtiga aan ka tegay oo burburkii iyo waqtiga hadda la joogo oo ah yacni waqti yacni nabad iyo wanaag iyo nolol aan ka arko dadka yacni marka kale su-aasha kale oo dadka si ay soo dhaweeyeen waa si aada iyo aada u sarreysa iyo mataqaanaa soo dhaweyn diiran oo walaaltinimo iyo mataqaanaa jacayl iyo waxaan la sifay karin amarnaba waana ku mahadsan yihiin walaalay markaad eegto in haatan 20 sano ka bacdi hargeysa diyaaraddu intay ka kacdaa bay duqaynaysa iyada haatanna muqdisho haddii aad aragto adigu si aad ii sheegtay dee muqdisho aad wax kusoo baratay oad kusoo barbaartay oo in waad ogtay waxa ka socda dhinacay doonto ha noqotee sidaad u aragtaa markaad waa nasiib darro waxaan yacni taas aan u arkaa waa yacni nasiib darro weli socota oo aan waxba dirsi laga qaadan 20kii sano iyo intii ka badneed oo dagaalada ay soomaaliya ka socdeen waxaanan yacni xusid mudan kuwa halka burburiya lafteeda inay halkaa qaybil wax ka qaadanayaan oo hadda weli ay faraha kula jiraan yacni dembiyadii ay galeen inay weli faraha kula jiraan marka waa nasiib darro runtii duuliye axmed maxamed xasan oo magaalada hargeysa ugu warramaya wariyaha b b cda axmed siciid ege